وعن أولاك سنيدي لهان تيم باخيارتا يا صاحي بدا هودا نغلا صعدو كسو دوادا وردك دقا أو كساب سن دولادا إريتريا أو قبي أهم بچو چيسي دولي ما بيادي شركة دا دياردها إثيوبيان إيرلين أي كتاكي چرتي مغالادا آسمرا إيا قدا هم با دالكاسي إريتريا مدحدا إيا مامولكا شركة دا إثيوبيان إيرلين أيا وركاني وكتل مامي وركي أوغن نحدين تبادنا إندو والي لسو درسة أما با سوغارة وكالدا وركا رويترز ايا وركني باهيسه سلو كلي وها اي لاخريداي وسيركا ورفافينتا اي دالكا اريتريا برهدا وربحينتن او او ميد اد او خيسه بدن اي نغودا غالو مامولكا دالكا اريتريا ايا غبي اهانبا وها اي جوجيين باليري دوليماديادي اي شركه دياردها ايتوبيان ايرلاين كو تغي جيرتي دالكا دعابريغا افريكا اي اريتريا لغا بيلابو سودانكا بيشا سبتمبر إنه قصو فولي سيلا أي حقي جيساي شركة دياردها دالكاسي إيتوبيا هقامين تيرو دولي ما ديادة إيتوبيان إيرلين أي كنتغيسي دالكاسي إريتريا أي ديب أو بلودي سيلا أي شكتي وكالة دا وراركا إي رويتاريس سندي لبادة كن إيو سيديد إيو طبانكا كدب لبادة تنسانو أو دقال أه أو لبادة دال نحمري لغاسو بلابو سندي كن إيا سغال بقل سغاشن إيا سيديدي كاسي أو سو أفتر ميبا ليلي كدب هشيسكي نبادهد إيا دحمري لبادة دينا أما لبادة دل إيا درسكا كاسي أو غروودين أو كاها رئيس الوزارها دل كإيتوبيا دكتر أبي أحمد علي ونا كومو تيستي أبال مرينتا نبادة إيا نوبل بيس برايسكا مركي قبيه همبا أو سو أفتري عراد دي غامورتي إيا لبادة سي دل أودا حيسي وكالة دوركا ee Reuters oo si wadata warbixinteeda waxa ay tidhi Ethiopian Airlines waxa ay agweysiis ka heshay hay'adda duulista rayidka ah ee dalka Eritrea oo u soo qortay warqad rasmi ah taasi oo loogu cadeeyay ama lagu muujiyay joojinta dhammaanba duulimaadyadii Ethiopian Airlines ee dalka Eritrea laga bilaabo 30ka bisha September labada kun iyo 24ka warkani waxa baahiyay tii wakaaladda wararka ee Reuters shirkadda Ethiopian Airlines oo ku xaqiijisay kuna baahisay boggeeda rasmiga ah ee Facebook sabab gaar ah oo la xidhiidha joojinta naloma sheegin aad ayaanan uga xunnahay waana war murugo iyo dhila xambaarsan ayaa ay tii Ethiopian Airlines kuna tiri warkeeda ay ku baahisay boggeeda rasmiga ah ee Facebook. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ay xiriir la sameysay wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea Yamani Gabre Meskel si uu uga jawaabo sababta ay u joojiyeen diyaaradda Ethiopian Airlines duulimaadyadii ay ku tagi jirtay guud ahaanba dalkaasi Eritrea balse waxa ay sheegeen in aanu haba yaraatay ka jawaabin oo aanu qabannin taleefankii ay u direen sidoo kalena email ayaa ay u direen isla wasiirka iyadana wax jawaab ah kama aanu bixinin ayaa ay tiri wakaaladda wararka ee Reuters waxa ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo Ethiopian ah waxana ay sheegeen sida ay uga naxeen warkaasi ka soo yeeray dhinaca Eritrea haweenayda lagu magacaabo Hana Atnafu oo ah afhayeenka shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines ayaa waxa ay sheegtay in wakaaladda wararka ayaa waxa ay u sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters in ay ka warheleen joojinta duulimaadkii ay ku tagi jireen dalkaasi Eritrea taasi oo sida ay sheegeen ku noqotay naxdin lama filaan iyo weliba aan fariir waxana ay sheegeen in warkani uu yahay mid ka mid ah wararkii ugu xuma ee ay indho wala maqlaan waxaan naxdin iyo murugo nagu ahbay tii shirkadeena diyaaradaha Ethiopian Airlines in aan maqallo warkaasi iyada oo 27 ka hor ay mas'uuliyiinta dalka Eritrea naga codsadeen ama naga dalbadeen in aanu ballaarinno ama aanu badinno oo aanu kor u qaadno duulimaadyada aanu ku tagno dalkaasi Eritrea 15 maalmood ka hor bay tiri 8 July waxaa jirtay warqad rasmi ah
oo noloso diray annaga oo ah Ethiopian Airlines taasi oo dawladda Eritrea ay nagaga codsanaysay in aan kordhino inta jeer ee duulimaadka aanu ku tagno dalkaasi Eritrea ee toddobaadkiiba aanu ku tagi jirnay 10 duulimaad ayaga oo ay naga dalbadeen in aanu ka dhigno 15 duulimaad ayaa halkii aanu doonaynay in aanu kordhino duulimaadyada waxa noo soo dusay warkani argagaxa leh ee lagu leeyahay gabi ahaanba diyaaradii dalka Eritrea waa laga mamnuucay waxay tiri hana talabadani waa mid meel ka dhac ku noqonaysa xiriirka iyo darisnimada labada dal ka soo dhaxeeyay muddo dheer waxana ay sheegtay in ay rajaynayaan in Eritreanku bal dib ay isugu noqdaan oo ay kala saaraan xiriirka ganacsiga iyo isu socodka bulshada iyo arrimaha siyaasadda wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay tiri diyaaradda Ethiopian Airlines waxa lagu tilmaamaa in ay ka mid tahay diyaaradaha ugu waaweyn Afrika waana diyaarad ay leedahay dawladda dalkaasi Ethiopia iyada oo sida ay sheegtay dalalka Afrika marka laga hadlayo ay safka hore kaga jirto diyaaradani sida ay baahiyeen baa la yiri ururka caalamiga ah ee gaadiidka cirka kuwaasi oo sheegay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines inay qayb ka tahay yacni shirkadaha ugu waaweyn Afrika ama ugu diyaaradaha badan okay intaasi waa warkii ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters ayna kaga hadlaysay warka ay dawladda Eritrea ku mamnuucday gabi ahaanba duulimaadyadii shirkadda diyaaradaha ee dalka Ethiopia ay ku tagi jireen dalkaasi Eritrea Eritreanku ma Soomaaliya ayay uga aareen shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines oo dhowaan bahdishay mid ka mid ah rakaabkii ka soo raacay magaalada Addis Ababa oo ahayd gabadh Soomaaliye taasi oo kursigii ay ku fadhiday Laad iyo Harati loogaga kiciyay wasiir Ethiopiana sida uu sheegay wariye Larry Madawa oo u shaqeeya telefishinka CNN ee dalkaasi Mareykanka laga leeyahay muuqaal gaaban oo uu ka duubayna uu qabsaday guud ahaanba baraha bulshada talaabadaasi Soomaalidu aad ayay uga xumaadeen laakiin dawladda Soomaaliya indhaha ayay ka qarsatay shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines waxa ay duulimaad ku tagtaa magaalooyinka kala duwan ee dalka Soomaaliya sida magaalada Muqdisho magaalada Garoowe Hargeysa iyo waliba sida aan filayo Boosaaso sidoo kale diyaaradaasi ama shirkadaasi Ethiopian Airlines diyaaradahedu waxa ay isticmaalaan hawada dalka Soomaaliya raalligelin kama ayna bixinin ee si kibir iyo jees jeesa ayay uga hadleen xadgudubkii ay kula kacaan gabadha Soomaaliyeed iyaga oo sheegay in diyaaraddu ay buuxsantay oo 3 qof oo gabadhaasi ay ku jirteen diyaaradda laga dejiyey laakiin iyada iyo qof kale oo is adkeeyay diyaaradda yacni qaladka laga dharbaaxay kadibna laga dejiyey waa sida iyagu ay sheegeen haddaba nafsigu umadda ahaa la yiri ee shirkaddii diyaaradaha Ethiopian Airlines ee digashada iyo waliba ku jeesjeeska iyo xadgudubka isugu dartay gabadha Soomaaliyeed ee dawlad difaacda iyo dad difaaca weyday dawladda Eritrea ayaa talaabada ay ka qaaday waxay noqonaysaa u aargudid loo aargudaya gabadha Soomaaliyeed waxay arkeen malahayga Eritreanku kuna qanceen dhaqan xumada mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines kuwaasi oo rakaabka bilaaqaysta rakaabka dhaca booba hantidoodana ka booba kana xada kadibna iska daba wareejiya kumanaan qof oo ka mid ahaa rakaabkii raacay diyaaraddaasi ayaa si cad u sheegay in la dhacay qaar baa kabihii laga xaday qaar baa dharkii laga xaday taleefannada warkood badaa boorsooyinka haba sheegin waxaa la arkay wixii la arko waa la qaadaya mid ka mid ah dadkii ay dhaceen oo ka hadlayayba wuxuu yidhi waxay igu wareeriyeen su'aalo boorsada maxaa ku jiray kastuumooyin ma kuugu jireen midab kay lahaayeen ma liid may lahaayeen garan ma ku jiray garanku noocee ahaa meeqa liid buu lahaa goormaad xidhan jirtay seed u xidhan jirtay kabuhu maxay ahaayeen kabuhu ma waxay lahaayeen xarko mise bilaa xarkay ahaayeen xarkaha xaggee ka soo gelin jirtay
يعني سؤالا ما لا يعني او يعني دل النماء اي كورين ينبول اسايا بانن ادق اها استيداد بلود مركان دبا سوداي ويول بورصدا انت اون مرول با اي ويديان يا مركي دبا فراها كا قادي بلود بيتي شركه دو مركا وا شركه نوع عاسا ملاهيغا مركا دباتدي سوماليدا غاركا كو اهي ايا اريتريان كي لا غادي وما دام اريتريان كي ايتوبيان كا اي خرغوفي او دحايسو ديبكا وا ودا قبين ايغا سوماليدو لكن دولت إريتريا أي قادة تلابدن أو أي كدير سدين دكا رير إريتريا يوغني با دكا سوماليا كواسي أو قاركو دروب أي أسو جيدين أي دولت دا سوماليا إن أي قادو تلابو تلامي دا أول لغو عقابة يو شركة دا سيكو عام بحضي بوكا بريلقادا إيو كوحد قدوبكا ركاب كيدا هنبالي أيان لين أي دولت إريتريا وانا أغمى هاد علينينا talaabada ay qaadeen oo aanu u aragno in ay jawaab u tahay had gudubkii lagu la kacay gabadha Soomaaliyeed Eritrean maanta booskii dawladda Soomaaliya ay dadka Soomaaliyeed u gashay waana kuma hadsantahay baan leenahay dhinaca kale marka la fiiriyo labada dal Indo-Waalaba waxa sii xumaanayay xiriirkooda marba marka ka dambeysana hadallo qalafsan oo xanaf leh ayaa ay hawada isu marinayaan iyada oo dhinac walba oo dhinaca kale ku eedeynayo in uu ku xad gudbay dalkiisa Eritrea dhawaan waxa ay sheegtay in Ethiopia ay soo hubeynayso jabhado mucaarada oo ay doonayso in ay ku khalkhalgeliso amniga dalka Eritrea halka ay dawladda Ethiopia ay marar kale duwan ku eedeysay Eritreanka in ay taageeraan oo waliba ka barbar dagaalamaan jabhada lagu magacaabo Fano ee ka dagaalanta deegaanka Ahmarada iyaga oo dhinaca kalena sheegay in ay si sharci darro ah ugu jiraan qayb ka mid ah dalka Ethiopia waa deegaanka la isku haysta ee Humaira iyo waliba qayb kale oo ka tirsan deegaanka Tigrega sida ay dooni baa hanoqotee waxa talaabadani ay muujinaysaa sida uu xiriirka labada dal u sii xumaanayo dhan walbana uu u doonayo dhinaca kale in uu mar walba caqabado u dhigo talaabadanina waa tu banaanka u soo saartay waxyaabihii qarsoonaa ee xiriirka labada dal ku gadaana sida ay dooniba ha noqotee bal hadda jawaabta ay dawladda dhexe ee dalka Ethiopia ka bixiso waynu arki doonaa tan iyo intaan isugu imaanayna wararka iyo warbixinada xiga waa Galal Xasan oo idin leh nabadeey iyo nooli kulanti.